meelo badan oo Soomaaliya iyo caalamka ka mid ah ayaa lagu qabtay taageero ballaaran oo loo muujinayo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo 8 Febraayo lagu dhawaaqay inuu yahay madaxweynaha dalka Soomaaliya. Siyaasiyiin xeer ka qabtay dalka haween dhalinyaro ayaa aad u soo dhaweeyay hambalyana u diray madaxweynaha Soomaaliya, halka dadka qaarna ay habeenimadii xalay socod ku mareen laamiyada magaalada Qardho iyagoona ku dhawaaqay erayo ay ku muujinayaan rabitaanka madaxweyne Farmaajo. هو أبو شعيب عبد القادر علي وحنا مضى الصوماليات كسلامة يا سلام تسلام السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مركا حيقا وحا نقوها مبليين يا مضى الصوماليين كوش السوه يتي أمودو إني ماما عاو ديغانتو كوش سقال بقول يا نحن كي وحنا اللي هي صومالي عاوة سحل كي كدولو صومالي عاوة سحل كي كدولو سيدي عين جعلاء يا وحا سوغي وي سهل بان لو هلي دول صافي وعن السلام عليكم ورحمه الله انا وبشارين اوغنا بغادينا دورشدي حلاشا هيد اي كدحداي مغالده مقدسو عاصمه الصوماليا حبينكي حليها تاسو اي موجيين بارلمانكا الصوماليه درينك امه الصوماليه اي هميغودي اي وخي جلايين ان ما سو بخداي هدا كود الله ما سينينا الهي ودوي شعبك waa jiclaayeen sidoo kale baarlamaanka Soomaaliyeed oo iyagu runtii muujiyay geesinimo iyo karti iyo inay ka tirjumaan shacabka Soomaaliyeed baahidooda iyo waxa ay u baahnaayeen madaxweynaha cusub ee dalka Soomaaliya waxaan leenahay humble congratulation ruuxaanta xil cusub u qaaday waxaan ka rajaynaynaa ummada Soomaaliyeed waxay ka filayaan high expectation ay ummada ka filayaan dal iyo dibadda ummada ay ruuxantay Farmaajo قبيل لغو ما دوران قويس لغو ما دوران هير لغو ما دوران أقوان كلا لغو ما دوران وحي سومالدو كافي ليسا إن عطاهي نكي سومال يسوكين لها بدبادين لها عيدا غرانيس لها بنك غرانيس لها رونتي عاد بان وحن باليينينا وحن اك رومو دي ريادي ددوينها أو أحايد إن ددوينو وحا اي دونا يانين اي رومو دو أو اي دب نقون كرتو تاسوا رومو دي وحن كلا عادو ما هنقايا برلمانك أو يغونا كغدبي riyadii ama rumowgii shacabka doonistii ay u doorteen waxa ay doonayeen kaga dhabayay taasna waa sheen baarlamaankana waa ugu mahadnaqaya madaxweynahan waxaan leeyahay waxa ku suuray kulli culays xoog leh ku sugaya insha Allah taala dadweynahan waxaan leeyahay in sida ay uga dhabayeen baarlamaanku doon wixii dadweynuhu doonayeen in ah loogaga dhabayo in lagula shaqeeyo madaxweynaha madaxweynuhu hadii aan la shaqeyn iyo dawladda u dhisaayo hadii aan la shaqeyn oo shacabigu doonista ay doonayeen ayan kaga dhabayn inay la shaqeeyaan waxba socon maayaan marka Soomaalidu waxay xisaab badan tahay waxa leeyahay xisaa hala joojiyo hala la shaqeeyo madaxweynaha iyo dawladda u dhisaayo insha Allah taala waxaan rajaynaynaa dawladdi Soomaaliya ay ku degi lahayd khayr inoo noqon lahayn مع حسن بكار تلفزيون الصومالي كيبل مقالة قرنو